umahadsantaaywa mar kaley wardegdega iyo xaalada kasoo cusbonaatay bariga dhexe oo kal walba u eg in wejiyo aadyaad ufool xun ay yeelanaso islamarkaana a aalad faraa kasii baxaso dalka masar ayaa duqeyn culus kala kulmay ciidamada israel islamarkaan waaa la sheegay in bosishnada ama goobaha ciidanka militariga dalka masr kagasuganyihiin xuduuda rafax iyo agagaarka asa ee dhincgsina ay duqeyn abaan la kulmeen sidagouria soo saartaasheegeen inaysan olokasaynin ama aysan ku wadin hubkaasi culus ay la eegten hase yeese arintan ayaa durbabo waa dhalisay xiisad iyo xaalad aad u adag oo ka taagan dalka masar iyad oo wlb shacabka dowlaa daka masar ay la markadaaladhacyeen cadhada buuxisay iyo wliba sida ay oga xun yihiin dibatooyia isral ka wado deegana as iyo si abarakicintadilk iyo wlib burburinoogan edadkareer lt

giyo iyo sidoo kale agab ciidan oo kale oo ku sugnaa goobaha ay difaaca kaga jiraan gaar ahaan aagaasi ciidanka isral ee milatariga loosoo gaabiyo magacooda i df loona yaqaanod isral defene fore waxa ay sheegeen inay ka xun yihiin arintan isla markaana ay samey doonaan ayhadeen dib u eegis si kastaba ha noqotee arintan waxay u egtahay mid dhali doonta ayaa layihi xaaladu marmo marka dameysa mid sii xumaanasa oo keeni karta inay wadamo kale iyo toorayaal kale dagaalka soo galaan dhinaca masar warrg alqahira markii laga maqlay warkaasi ay dadka masaarida ah ay si xoogan usoo baxeen iyadoo awelba ay ku eedeynayeen madaxweynaha dalkaasi cabdulfatax casiisi inuusan wax ka qabanaynin gardarooyinka israel hadeertana waxay sheegeen ina tani tahay bujin iyo bashiicin lagu sameynayo awooda masar iyo bal in la eegayo wax ay ugu yaadheen sida ay masar u farceli karto hadiiba lacalasan kalis jabiyo tani waxay u eg tahay mid kale oo keeni kartabaa layidhi

la tacaamulaan isla markaana la diilgareeyaan waxay ugu yeedheen in iyagu markaasi ay la bolotigaan ama la fal galaan ay yidhahdeen ciidamada israel ee fulayaashabay yidhahdeen waxay sheegeen in gebi ahaanba ciidanka israel la baqacaydiyey islamarkaana ay ku jabeen markay wajihi waayeen waxa uu ku sifeeyey geesiyaasha cagaha dhulka ku haya isla markaana geerida aan ka baqaynin ee doonaya inay dadkooda ay caawiyaan islamarkaana ay ka horeeyaan

k tribelka iyo sidoo kale iska indhatirta dhinaca in aysan ilaalinayn shuruucda e international lowsk iyo waxa loo yaqaano the war lowsk hadday noqoto arrimaha dhinaca dagaalka iyo shuruucda dagaalka iyo sharciga the international humiterian loga oo sharciga bal aadanimada

أو ماركة النقطة دي ground مارتة هالقل أما جراوند operation كي يكون توخي مسه وحياه تجاب أو بشير أنت أوري سي مدام اللي بتشي دب أيه عرضتنا وركن الدمات كل جد دونسان حاجة حقيقية إنك كوسالي سن يسدوك لدرجة إنك وين مرة ولا كلاس عاهر فري ميديا أدي هذا مهزنتي